ruushka magaalada Moscow webiga Kotlovka waxaa jira biyo aad u yar. Waxaa si cad u muuqata in gunta webigu ay fidsan tahay. Marka ay biyuhu hal meel ku socdaan muddo dheer, waxaa la sameeyaa hoos siman. Biyuhu waxay ku dhaqaan bangi aad u jilba joogsan. Xusuusnow, hoosa waa fidsan shay oo siman. Xeebtu waxay ku dhowdahay mid toosan. Waxaanu dhex galnaa gunta wakhtiga. Aan u gudubno waayihii dhowaa. Diyaaradan oo dhammi waa guntii hore ee webiga. Waxaa jira gun hoos oo qacri ah, oo kanu waa gunta hoose ee webiga qadiimiga ah. Markii hore, biyo badan ayaa halkan ku qulquli jiray. Biyihii ayaa qaaday qarkii sare, sida webi carri ah. Laakiin dhererka xeebtan qadiimiga ah ayaa aad uga weyn. Aan kor u qaadno jaranjarada dhaadheer. Aan dib u noqono waqti dambe. Xagga sare waxaan ka helnaa meel siman. Biyaha ayaa sidoo kale ku qulqulay halkan. Biyaha ayaa lagu dhaqay hoosta fidsan. Waxayna ka soo dhex goosatay bangi sare. Biyaha qadiimiga ah ayaa halkan ku qulqulay. Imisaa sano ka hor meeshaan waxay ahayd webi guntiisa hoose. Geedaha ayaa noo sheegi doona. Geedkani waxa uu jiro ugu badnaan 200 oo sano. Halkan waxa ku yaal geedo badan oo dhumucdoodu la mid ah. Marka geedo badan oo isku dhumuc ah ay ka baxaan meel u dhow, taas macnaheedu waxa weeye in geedahani ay koreen isku mar. Waa kan geed kale oo dhumuc weyn leh, iyo geedo badan oo noocaas ah. Geeduhu kuma baxaan biyaha. Geeduhu waxay bilaabeen inay koraan markii aagu engegay. Taas macnaheedu waa in 200 oo sano ka hor ay halkan biyo jireen. Laakiin markaas biyihii ayaa hoos u dhacay. Biyaha ayaa hoos u dhacay dhowr mitir. Guntii hore waxay noqotay meel qallalan. Xaddiga biyaha ayaa hoos u dhacay. Biyihiina waxay bilaabeen inay meydhaan xeebtii cusbayd. Halkan biyihii ayaa cidda ku nabaad guuriyey. Halkan hoose ayaa jira. Biyaha ayaa halkan ku qulqulayay waqti dheer, waxay dhaqeen sal siman oo siman. Aag weyn oo aad u fidsan. Bal ee geedaha halkan ka baxa. Geedo yaryar ugu badnaan 50 jir. Dhammaan dhirta halkan waa dhuuban. Dhawaan ayay koreen. Sababtoo ah geeduhu kuma baxaan biyaha. Oo halkan waxaan ku haynaa heerka biyaha hadda. Dhammaan waxa ka hadha webi weyn oo qadiimi ah.